dowladda Mareykanka oo markala dhaliyay Hilisbeenedka Soomaaliland iyo wariiba Itoobiya xog xayaga amuro banaanka ee Mareykanka qaabilsan Afrika Molly iyo sheegti in is afgaradkaasi uu saameyn xun ku yeelay dadka Soomaaliyeed iyadoo adkaytay oo ixtiraama madaxbanaanida Soomaaliya Mareykanka ayaa la wadaagay midowga Afrika igad iyo ururada kale ee caalamiga ah iyo saasato inta badan saaxiibada Afrika ee qaarada aragtida ka eedeen in la ixtiraamo madaxbanaanida iyo wadajirka dowladda ee Soomaaliya wayba walaac ka qabnaa in heliiskan is afgaradka ee dhamaaday Itoobiya iyo Soomaaliland kaasoo walwiin dhimakara halgankaana ka dhanka ururka Al-Shabaab saameynta xun ku leeyahay dadka Soomaaliyeed wayba taageerane wada hadalladan dhexeeya dadyowga Soomaaliyeed iyo waliba Soomaaliland ee ku saabsan mustaqbalka ay wadaagayaan dowladda Soomaaliya oo shaaciyay in iyo dilili sirka loo ka tirsan ururka Al-Shabaab Cabdirasaaq Mahandas Yafiirye war kooban oo ha ku bahi hay'adda NISA yalla ka sheegi howlgal iyo isku kaashidan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo saaxiibada caalamka oo la ka fuliyay deegaanka buuq aqbale ee gobolka Hiiraan yalla ka afjaray nololi sirkaal oo muddo dheer ka howlanaayeen aruuriyowka dhaqaalaha Al-Shabaab xubno duqeyntay la ka dili yashal ah Cismaan Cali Cabdi Caanoy oo hay xoola aruuriyowka sheebka anqaabil sinaay Al-Shabaab degmada Jalalaqsi Buule Kabe oo u siinahay madaxi baawurta Al-Shabaab ee gobolka Shabeelaha Dhexe Maxamed Abuukar oo hay sarkaarkii xoola aruuriyowka sheebka deegaanka Eel Cali ee gobolka Hiiraan Cabdisalaan oo hay sarkaarkii xoola aruuriyowka sheebka ee gobolka Shabeelaha Dhexe Macalin Yaasir oo saas oo kale Lankaweeri Jari Saabir oo boona jare ku hay kontroolka Al-Shabaab intaa leh deegaanka Show ee gobolka Hiiraan Macalin Aadan Fanax waliba uu saay xubin ku tirsan qaybo maaliyadda iyo aruuriyowka dhaqaalaha sheebka ee Al-Shabaab warkum oo ha ku bahi dowladda yakooyay xile maalmoogii la dhaafi iyo dowladda sii kordhiyeen duqeymo dhinaca irka ee iyo la beegsadaayeen fariisimo Al-Shabaab iyo killeyn gobolada mudug iyo Hiiraan Cabdirizaaq Cabdullaahi Aadan warteelka Arlaadi baladka Muqdisho mudanayaalka golaha baarlamaanka Soomaaliya oo geekan saxiyeen sharciyeerka xuquuqda naafada Soomaaliyeed xildhibaanada golaha baarlamaanka Soomaaliya iyo geeka kulan shacaadiga ku weeldeen xarunta baarlamaanka Soomaaliya Villa Hargeysa geeka ayaa wayba golaha ka akhriyay hindu sharciyeedka akhrinta lamaad ee hindu sharciyeedka naafada xildhibaanada golaha baarlamaanka Soomaaliya iyo si shardi ah ku doodi hindu sharciyeedku waxaa jira dad badan oo naafa ah oo ay waxyeelada ku gaartay dagaaladii sokeeye iyo dhibaatooyinka waddanka ka dhacday sidaas daraadeed dadkii ay dhibaatooyinkaas gaartay maadaama dawladdeenu ay maanta ay sameeyayso horumar ayagana inay dareemaan in aan sharci la sameeyo oo laga warhaayo oo maxay ay tahfiis ay ka tirsan yihiin ajirto run ahaantii aad ii ay sharaf u tahay baarlamaankana sharaf ay u noqonaysaa hadii la ansixiyo naafada horteeda waa mid qofka aadi shal keeno dagaalada iyo waxaa jiro mid lagu dhasho intaas oo dhan oo tilmaamaya kuwa la dhasho waxaa ka mid ah albinoska oo kale waa naafo iyo autism inta cudurada oo waxay yihiin lala dhasho waana naafada sharcigana wuu tilmaamaya sidaasi daraaddeed aad buu muhiim u yahay waxaan jeclaan lahaa in la ansixiyo sharcigan sharci fiican waaye oo boqolkiiba boqol aad iyo aad u fiican sharci la siyaasadeyn karana ma aha laakiin kii caruurtii dadka dhahaayo waa la siyaasadeey sharcigaas ma siyaasadeysneyn wuxuu ahaay ayaa laga sheegay waxaan rabaa erigan ah baahiyaha gaarka ee naafo waxaan qabaa in loo daayo baahiyaha gaarka ah oo naafo ayadaaba naafa taasa waxay tahay faquuq ah marka in laga daayo waaye waxaan rabaa aan soo dhaweynayaa goobaha ganacsiga masaajidada iskuullada jidadka meel kasta dadka ku socda wiljeer inay helaan ay ku socon karaano
وايو ميل ولبو واحد اني تغان اي ربان وان لا قادا قفكي اسبيتال قفكي لو ودا انا ويش مالها جرنجره وايو قف جيس اه اما قف حنوسن وخي نوقنيسا marke ان قفكي مرنا لا راريعيو مرنا لا سي راريعيو نوقنيسا ارينتا لغا هادلاي او نافدا ايان ربي وخيار انان كدحو نافدا دلكم انتو بربري نافديني aad bay u sii korortay waa ogtihiin Soomaali oo dhan wada naafo waa waxayna u badan yihiin waliba lugaha ma taqaana gacmaha inay ka goon inay waalan yihiin marka isbitaalada ay lahaayeen ee hantidi ay lahaayeen ee gurihi ay lahaayeen horta ma ka hadalnay miisaanid un baan sheegaynaay isbitaalkii ugu weynay Soomaaliya waalida iyo tiibada isugu jiray laasareetal dhig jiray dadka waalan lagu xareeynaay meel mu ku ognahay weli ma ka hadalnay hantida ma guurtada ay lahaayeen marka jiis yaan la dhihin maaha jiis waa la dhahaa dhagool in iis qabo oo dhagool oo jidka socdo iyo nin jiis oo rabo in la riixo waa la kala bixinaa kana daran oo lugaha ka go'an dhagoolka laakiin makarafan oo ma taqaanaa oo hadda adduunyada dhagaha loo furaabo waa la daaweeyay hor uu ka soconaya waxba kama maqno dadka dhibaatada qabo waa dadka waalan iyo dadka jiista marka aan hantidoodana meel ku soo sheegno guriyaha laga dhigtay gurigii isbitaal laasareed guriyaha laga dhigtay dadka isbitaalada guriyaha ka dhigaana aan wacyigelin u sameyno hantidoodana aan meel ku sheegno dadka jiista ah iyo dadka waalan waxoodi aan meel ku ogaano aan ma taqaana saas u kala bixino dadka baayaha gaarka ay qabo qof u facaayo tiib shi qabo meel aan geyna wala daaweyna waa fiican yahay waa socdaa dhagool waa socdaa laakiin jiiso dhibaato qaba iyo qof waala dadkaas hantidooda aan u raadin isbitaaladoodana loo daryeelo yaan wasaarad walba waa inay abuurtaa agaasime ama agaasime waaxeed oo muxuu ahaa dadka baahida gaarka ah qaba oo u adeego in laga sameeyo hadda ma leh wasaarad leh muxuu ahaa dadka baahida gaarka ah qabo siisi xil ma laha qofka inuu baahi muxuu ahaa xuquuqdiisa uu ku waayo muxuu ahaa baahi gaar ah uu qabaa inuu xuquuqdiisa isku waayo maaha gobolka banaadir ayaa ka jira meel maanta xafiiska dadka baahida gaarka ah qabo iska furiya gobolka banaadir un baa ka jirta iyadana geedka la dhaariya wasiirada cusub ee wasaaradda beero iyo waraabka saasaadta wasiirka howlo guud ee wasaaradda federaalka Soomaaliya mudane guddoomiye mudanayaasha sharafta leh waxaan galaynaa dhaarti maray uu ka daalo waa wasiirkii toddobaad intii loo dhaarinayo wixii aan dhahan baad iga daba dhahaysaan haduu ilaah ilaah bismillahi raxmaan raxiim waxaan ku dhaaranhayaa magaca ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka dadka iyo diinta dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale u taala wabilaahi towfiiq hambalyo kulankan yashir gudoomiyaasi gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka Soomaaliya sacadiya xaaji samatar iyadana kol fadhiga hirtii gudoomiye sacadiyo jeedinayaa guddiga inay ku soo daraan soo jeedimihii xildhibaanada akhrinta saddexaadna keenaan maantana intaasoo inuu ku egyaa kalfadhigeena aada baan u maasantay asalaamu calaykum amiisha ibraahim wartaal karlaaday muqdisho wasiirka cusub ee wasaaradda beero iyo waraabka ee xukuumadda soomaaliya oo ka baaqay in la howlgeliya sanduuqa naafada soomaaliyeed maxamed abdi xayir maareeye wasiirka cusub ee wasaaradda beero xukuumadda federaalka soomaaliya iyo gola shacabka hanjeediya in la hirgeliyo sanduuqa dhaqaalaha dadka soomaaliyeed ee qaba baahiyo gaarka ah dadka naafada waa u mahadcelinayaa wasaaradda keentay iyo guddiga shaqada fiican ka soo qabtay sida la sheegay sharciga waa muhiim wuxuu muhiim u yahay bulshadeenna kuwa ugu baahida badan ayuu ka hadlayaa ama doonayaa in la daryeelo waxaan u fiirsaday ee waddamada horumaray
سيدا أي دات كودا نافضة أو تريالان إيو ودامادا سو كوريا سيدا أي أو تريالان ودامادا أورو مراي وحي عشور بدن كقادان دات كحوق له يشاقي سب كريا يا عشور بدن كقادان وحي كعليان أو سيان دات كباهان النافض أي كميتها يكون عليان. تدك وعيال كا يعني عرورته دو جرجاري كريم يكون عليان. هل كودم هذا سوكر يايو بدن تهاي؟ عشورته قادان هنا أنت بدن عنا تدك حوج عليه. تدك حوج يا يهيد إن لقى قادو أو كوا باهن لسيو. أنت بدن واحد دولة سواس على واحد عنا تدك حوج عليه. marka inaynu dadkeena dhibaateysan ee aan awood ay ku shaqeeystaan aan haysan ama dadka waayeelka ay caruur dar yeesha aan haysan inaynu wax u qoondayno culays saarno oo gudiguna masuuliyad iska saaro sharciga fulintiisa aad iyo aad bay muhiim u tahay ee Soomaalidu sida ay u dhawraan qalbiga intii halka laga sheegay qalbiga qofka qofka naafada waa laga fiican yahay meelaha qaar kood adduunku dadkiisu way daryeelaan dadkaas erayo wanaagsan bay ku dhahaan way encourage kareeyaan haday shaqo noqoto iyo haday markay la hadlayaan noqoto naxariista bini aadamka ilaahay uu siiyana ama dawladaha siiyana waxay ka bilaabataa si ay dadkoodan oo dhibaateysan u daryeelaan ayay ka bilaabataa haddaada u naxariisan ama dawladdu aanay u naxariisan dadkeeda liidata iyadana waxa laga yaabaa wixeedii inaanay hagaagin ayaa laga yaabaa marka walaalayaal anigu waxaan aad iyo aad u xoojinayaa in wasaaradda iyo guddiga iyo hay-adda naafada qaranku ay mas-uuliyad iska saaraan dadka naafada ee dalkeena ay mas-uuliyad iska saaraan oo dhibaato badan qaba for example hal waxba soo qaadanaya qofka naafada qofka ugu liita ma taqaanin dadka naafada qofka ugu liita waa ninka waalan waa qofka waalan the most worst one kaasa ugu liita qof indala si uu buu qabsan karaa waa u baahan yahay daryeel oo ma diidayo laakiin waxaad ka soo qaadan qoys fakhriya وقف كوالن يهي او اسق يهي يا دريال وغا باهر واركت يغ خيره يا جيت كو خيره دولتا ايا مسؤوليه اسكاله حدي ميشا دد دمير لي جوغو حدي دولت كجيرتو دد كحنوسن هي مسخخدا كحنوسن دولتا ايا بقول كي بقول مسؤول كا ان لا وريكتو waayo dadka kale ee dhan ee baahiyaha gaarka qaba ama naafada ahi way ka fiican yihiin qofka waala waayo reerka dhibaato khaasa kuma hayaan laakiin isagu reerka dhibaatana wuu ku hayaa intii qofka naafada ay u baahnayd kalena wuu sii baahan yahay waad aragteen dhakhtarkan siduu la rafaadayo intaas in ka badan guryaha lagu hayaa marka walaalayaal anigu waxaan soo jeedinayaa in guddiga iyo wasaaraddu iska xil saaraan talaabta koowaad iyadoo dadka naafada ah oo dhan daryeel ay xaq ino ku leeyihiin haddana dadka waalan in laga kaxeeyo qoysaska ay dhex fadhiyaan ama geedaha ay ku xidhan yihiin haddaynaan kuwaa daryeelin wax aan daryeelina ma jirto burcad badeedka soomaaliya oo la kabad baadiya maraakiib iyo shaqaala iyo af duubadeen sacuudiya fiiriye ciidamada hindi ee sajeles ayaa furdeen lama markaba oo kaluumaysi oyo af duubadeen burcad badeedda soomaalida sida ka dhawaaqeen lamada dal howlgalku iyo sidoo kale waliba la kabad baadiyay 28 shaqaala oo yan shal dhaladeen iiraan iyo sirilanka sida la ka sheegay bayaan iyo hasaareen lamada wadan sidii oo sheegay ila warbaahineed saraakiil sarsar oo ku tirsan waaxda kaluumaysiga ee sirilanka sidiidan nun yallaa ka warami in iyo jaysideen afduub afduubku maraakiibta yakoo yukreed markii sirilanka iyo sheegtay in iyo kabiiri doonta howlgalka maraykanka uu soo hogaamiyo
وعلى لكيل عليهم مراكب تجنع سجا مراكن جيه الجلكا ستي وس كنا واقي سدوا سونكو هرتجا ويرد مراكب تبدق ذودونجا وعن كوكوين فلاجد حوتين تفنيش وسئية ودن كيمن عبد الرحمن سعودي ورسل الرادي بلد كم مقدشة قولوا تفضل شرفت له ولي ويبنا على درر ترى وركيه من ما ورتيل كارلادي أخبارات كابينان كانوا ديرها إن ويباكم إذاها رجل سارق مريض يا باكستان يا حاس جيل الحكومي رجل وزاري مريض يا باكستان إمران كان يا حاس جي بشرة بي بي يلا كحكم يتمي أفرسون وحريق حكم كان يا كوية معلن كريد مركي إمران كان لكريدي حكم كديرو تمن سنة وجيلة هل ميل ميس لقلي وسي حاس جي كان عم عارض كي كتورين جغدا رجل وزارة غير لما دكون لواتي لما دي يهورا انقاذي حبسي سد سنة كريد مركي لكهلي دنبي مسوق ما سوق إيه تلاذ دي يلو حكمي إن وان الله فافي سرطة قارن كار بعد نوي بلك هلي كيس حتو يه خان يهوروه شاعان كرنكي إن كيسيس فرب بادن غير لحك أوغي يهين هانو سياسة دي سن حكومة دي يه قويتي حليه تدوات كهير سن تدورش دا قارن كباكستان تاسو قان لك ممنوعي نقولو تودان شرفت لها ويبا ميلا كاف مادن ايه قوة تامور كي همين ما ورتويل كار لادي ورکانمیشه سیندیر سیاسی، آویسیاسارکو کشور تونجینسکو، نسیاسی مانالا.